ka naga daawanaysaan daawadayaal oo warbaahinta qaran media xarunteeda magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay tahay maanta mid degan, iyadoo xarunta teenada afisyoni ee magaalada Muqdisho ay ka socoto hadal jeedinta murashaxiinta u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo murashaxiinta ay khudbadaha u jeedinayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana murashaxiinta ay waxay ka hadlayaan waxqabadkooda ku aadan haddii xilka ku guuleysto, isla markaana ay siiyaan codka kalsoonida. Sidoo kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ah maanta mid aada loo adkeeyey, iyadoo xarunta teenada afisyoni ay ka socoto hadaljeedinta murashaxiinta ay sugayaan ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ADMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, wadooyinka gala ee xarunta teenada afisyoni waxaa ka socota waxaa sugaya amnigeeda ciidamada howlgalka ADMIS iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliyeed. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid maanta degan, isla markaana goobaha ganacsiga sidoo kale waxbarashada waxay yihiin kuwo aada u shaqeynaya. Sidoo kale, murashaxiinta maanta hadalladu jeedinaya waxaa ka mid ah dadka ay aada u dhowr sugayaan waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano ee lasoo dhaafay xilka dalka hayay, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin murashaxiinta maanta khudbadahooda waa baarlamaanka ka horjeedin doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Kumelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmaha soo socda, gaar ahaan 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axada, ayaa sida guddigu isku dhafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay loo xilsaaray qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay shaaciyeen in ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku tartamayaan ilaa iyo 93 murashax, waxaana dadka falanqeeyay siyaasaddu ay sheegayaan in ay tahay tani mid laga dheehan karo in Soomaaliya, gaar ahaan xilka madaxtinimada Soomaaliya, sanadkan uu yahay mid aada u adag, isla markaana aan la ogeyn murashaxa sida rasmiga uu guuleysan doono xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo ay ku jiraan dadka tartamaya murashaxiin cusub iyo sidoo kale kuwa dalka hore u soo hoggaamiyay. Kusoo dhawow abka xiisaha badan ee qanciye, waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiisa badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay, waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid. Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet, rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac 7 maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga, mobilekaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye. Qanciye aniga waa qanciyey, adiguna ma ku qanciyey.